الرحمن الرحيم مركو روا سلامتين الى ام هذا مركي حيتنا وحنا اسكو كيهلين او بشو هاي تاي سغاليتو بشي افراد 2018 غوري سعد هاي ستي دي هبيرو اذا كبوليسكو وحي سو خدين بقر عثمان بور مدو بقر عثمان محمد الله يقانا بقر عثمان بور مدو كاسي او لو ايدينيو انو غلاي دنبي قره دبس isoo buudan kaga dhawaaqay arin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya lid ku ah isoo faafiyay warar been ah oo aan sal yar tahay lahayn idinka booliisku markuu falka galay waxay bilaabeen baaris aad iyo aad u qoto dheer leh way soo qabteen iyagoo u maray xadigiisa sifo sharciga waafaqsan iyagoo u maray waxaan loo soo jiray waxaan ilaahay war rafres ama mandaatada ka soo ayaa loo soo jiray wuxuu leeyahay wuxuu ku wadaysay qodobka 212 iyo qodobka 328 isagu iskiis isaga ayaa u tagay buudlaan isaga ayaa buudlaan u tagay cid u fasaxday iyo cid oo qalaatay bidna ma jirso falalkaas qala dib iskaana halka uu tagay buu kaga dhawaaqay waanu xuriyahay waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dambiga galay halka waxa lagu dayaynaa waxa weeye dambiga isaga kaligiis ba galay mas'uuliyadda ciqaabtu waa shakhsi wuxuu leeyahay waxaana si degdeg ah loo gudbin doonaa xeelalinta iyo maxkamadda uu doono wuxuuna mutaysan doonaa hadii la ka dhigo dambiga uu galay ciqaabtiisa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qof kastaaba otis qof kastaaba sharciga qof kastoo reer Soomaali laala iyo boqor iyo sultaan iyo cid uu doonaba ahaadee qolo kale la socota ama wafti kale iyaga laftooda ma la xiray mise iyaga maxaa dambiga ciqaabta qof baa galay isagaa dambiga galay isagaa marag muujin loo hayaa isaga ayaa dacweynaynaa isaga ayaana mas-uul ka ah waxaa la wixii halkaa ka dhacay waayaa fayeene magacaygu waa Patrick Osar telefishanka Ariel ayaan ka socdaa markii aad qabanayseen inta warna soo gaadhaysa waxaa la leeyahay ciidda ku aad iyo xoog ba u adeegsadeen qabashada boqorka arrintaas ma jira qofka waana baa loo soo jaray haddii booliisku xog wax ku qabanayaan dee suuqaasi ka qabsan lahayaan si fiin sharciga waafaqsan waa loo maray maxkamaddii waa laga soo jaray waa la farays waa la soo qabtay isagoo nabad qabay wuxuu leeyahay maxkamadda la horgeli doonaa indhihiina la ku arki doontaan deesu yahay